مصر الأردن السودان وح الله يدي كلهره. آخر كي رمضان كنا عي مساجد كأبرك هستان إيه مدينة دونتان مركي قويس كي جاء أي أجدين إن الحامل أهاي وح جزيرة اللي سكوع قابو وحن أمرين يا إن المركز الجري لبيت

uwbbcwnya aadam sminmahadsanid cabdinuur sheek maxamed isxaaq madaxweynaha waddanka maraykanka trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha waqooyiga kuurya kim jon-an inuu yahay shakhsi dhib badan isagoo ka digay in xiisadda colaadeed ee biyonyan ay ku lugta leedahay ay ku dhiman karaan malaayiin dad ah master trump ayaa faalladan jeediyey waraysi uula yeeshay telefishin kaas oo uu kaga hadlaya xiisada taagan ee udhexaysa maraykanka iyo waqooyiga kuuriya madaxweynaha maraykanku waxa uu markaasi ka rajaynaya shiinaha oo ah kenkeliya ee isbahaysiga la leh waqooyiga kuriya inuu awoodi doono bionyan in uu ku cadaadiyo in markaasi ay laasho rabitaankeeda nucliyaerka madaxweynaha shiinaha ri وعن رميس أنه عداد ساريه قاميها كوريا لكن إلا هذا والغيابة إن أي وحدة عين أما إن أن وحدة أين وهوها قنطالير ما هين قنتال وين ما هين تتشابه بالنكوليارة سيدي أو فليه إنه سد حمار موت كهر وسارك دولنا وحدها لكن ورئيس تلفزيون كسي بي أس ولي شاي مستر تران ماشا كما تلاعبوا طلاب ملتري وكاننا وقوي قوضا ككوريا mid ka mid a ragga ugu muhiimsan sbortiska ayaa waxa uu sheegay inuu iska casiryay doorkii uu ku lahaa kubadda cagta kadib markii lala xiriiriyey fadeexad xagga musuq maasuqa sheekh axmed al fahad al sabaax oo u dhashay waddanka kuwed ayaa waxa uu sheegay inaanu isku soo taagi doonin doorashada dhici doonta bisha soo socota ee guddiga golaha fifa guddiga maamula kubadda cagta ee adduunka sheekh axmed waxa uu diiday inuu wax qarada sameeyey kiiska ku saabsan sarkaal sare oo ka tirsan fifa richir ley kaasoo maxkamad ku taalla waddanka maraykanku uu ka sheegay toddobaadkii tegey in uu qaatay hal milyan oo dollar oo qaar ka mid a lacagahaasina uu ka qaatay saraakiil quweytia sheekh axmed ayaa waxa uu sheegay inaanu doonaynin in eedaha lagu soo oogay ay ka jeediyaan dareenka guddiga kubadda cagta ee iman doona madaxweynaha fifa giani infatino ayaa waxa uu sheegay go'aanka sheekh axmed uu isku casilay inaanu ahayn mid fudud laakiin ay tahay mid si aada ugu wanaagsan fifa taajirka iyo ganacsadaha weyn ee shidaalka iyo macdanta ka ganacsada ee waddanka baraasiil kaasoo mar ka mid ahaa ragga ugu qanisan dunida ayaa waxa uu ka tegay xabsiga kadib markii loogu beddelay xabsi guri isagoo sugaya dacwad ku saabsan musuq maasuq eeke batiste waxa uu lahaa hanti ka badan soddon bilyan oo dollarka maraykanka shan sano ka hor laakiin wax badan oo hantidiisa ka mid a ayaa burburay waxaa garyaqaanka dowladdu uu ku soo eedeeyey laaluush iyo inuu si sharci darro ah uu hantidiisa ugu qariyay dalka dibaddiisa waxaa la xiray bishii janaayo kadib markii la hakeeyey dacwaddiisa kadib markii uu markaasi afar maalmood dacwaddaasi ay socotay oo xaakin uu sheegay in dembiyada lagu soo eedeeyey aanay ahayn rabshado iyo hanjabaado cid kale lagu sameeyey waxaa lagu qaadi doonaa dacwad isaga iyo guddoomiyhii hore ee magaalada ria de janeira kaas oo lagu soo eedeeyey inuu qaatay malaayiin dollar oo laaluusha oo uu ka qaatay bilyoneerkaasi hore xafiiska qaramada midoobay ee waddanka ciraaq ayaa waxa uu sheegay in lix iyo soddon ka tirsan dadka iyesiidig ee laga tirada badan yahay si adoonsi ah ay u haysteen kooxda isku magacawday dowlada islaamiga in lasoo badbaadiyey kooxdan waxaa ku jira rag dumar iyo caruura kuwaasoo adoonsi ahaan loo haystay kuwaasi oo muddo saddex sannaa la haystay halka saxda ah ee lagu hayay iyo sida loo hayay iyo qaabka lagu soo daayay midna lama shaacinin qaramada midoobay waxa ay aaminsan tahay in ilaaiyo kun iyo shan boqol oo dumar iyo caruur ah ay weli haysato kooxdaasi lagana yaabo in muddadaasi dheer loo geysanayo xadgudubsiyo ka mida kufsi iyo farxumayn isbahaysiga maraykanku hogaamiye ayaa waxa uu sheegay inay si kama u dileen saddex boqol iyo labayo konton qof oo rayida tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhankaa daacisha sanadkii labada kun afar iyo tobankii tiradaas ay milatarigu soo saareen aad bay uga hooseysaa qiyaasihii horey ay usoo baxay oo koox madax bannaan oo arrimahaasi la socoto oo layihaahdo irwords ay sheegtay in dad ka badan saddex kun oo qof oo rayida lagu laayay duqaynta diyaaradaha dagaalka isbahaysigaasi ugu dambeyntiina ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka libiya ayaa waxa ay sheegeen in dagaal wakhti dheer socday uu ka dhacay badda iyadoo halkaasi ay marayeen laba markab oo shidaalka siday kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku luglahaayeen ganacsiga suuqa madow maraakiibtaasi oo mid ka mida uu ka diiwaan gashanaa wadanka ugrein halka kankalena uu sitay calanka kongolis ayaa waxaa lagu joojiyey xeebta meel u dhow magaalada suwara taliyaha ilaalada xeebaha ayaa waxa uu sheegay dadka maraakiibtaasi saarnaa inay aad u hubaysnaayeen kadibna ay iskacaabin adag ay sameeyeen laakiin ugu dambayntii ay ku guulaysteen markabkaasi in ay gudaha u galaan shaqaalihii saarnaana ay xidhaan warkii caalamkaoo intaasi ku eg aandibid u ka celiyo cabdinuur sheekh maxamed isxaaq slimynaadbaadumahadsantahayu diyaargaroobdaacddabaheeda kale wan kubilabaya sidii warkaa caalamk aad ku maqleyseen afatan iyo lix qof oo sacuudi arabia lagu xiray ayaa mas-uuliyinta dowladdu waxa ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin koox mintidina kooxdaas waxa wax laga saaray inay masuul ka ahayd weerer isqarxil ahaa oo labadi qu di lala egtay masjidka barakeysan ee madiina xili lagu jiray dhammaadkii bishii ramadaanka werarka arintaa la xiriira waxaa noo haya maxamed cadde afhayeen u hadlay wasaaradda arimaha gudaha ee dalka sacuudiga major general mansuur al turki ayaa sheegay baaritaan laga sameynayey magaalada jidda ee ku taala galbeedka dalka in ay horseedee in gacanta lagu dhigo tiro dad ah waxaana ka mid a aa laleeyahay dadkaasi soddon iyo labo qof oo u dhashay dalka sacuudi arabiya iyo afar iyo toban qof oo ajnabi ah oo ay ku jiraan bakistaniyiin yemaniyiin afkhaniyiin masaari iyo dad ka soo jeeda urdun iyo suudaan baaritaankana weli waa uu socdaa sida uu sheegay jenaraalku afar ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa la dilay shan kalena waa la dhaawacay weerar lagu qaaday magaalada madiina bishii juulaay shanteedii labadi kun iyo lix y tobankii xaaladdaasna cid sheegatay lama arko waxaana la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen ururka isku magacaabo dowladda islaamiga ah ee daacish dadta hageera maajar jenaraal altarki oo ka hadlayey shir jaraa'id oo magacaabayay dadka laga shaka qabo ayaa sheegay in ay mas-uul ka ahaayeen in ay keeneen suunkii laisku qarxiyey ee lagu isticmaalay weerarka lagu qaaday magaalada madiina sanadkii lasoo dhaafay waxauu intaas ku daray in raggani ay dileen mid ayaga ka tirsanaa oo u dhashay wadanka sacuudi arabiya kadib markii uu muuqday in uu doonayo inuu isu dhiibo xukuumadda dalka sacuudi arabia sacuudi arabia ayaa muddo dheerba xagga ammaanka aad u adkeenaysay tallaabo cadna ka qaadaysay dadka la sheego inay xagjir gacansaar laleeyihiin md ad aadbuu umahadsan yahay sidii warka caalamka hadd aad ku maqasheen waqooyiga wadanka ciraaq waxaa la badbaadiyey dad isugu jira dumar iyo caruur iyo rag waxay ka tirsan yihiin qolada laga badan yahay ee yazidiga ah o waxaa la sheegay in kooxda mintitka a ee daacish ay dadkaasi adoon ahaan u haysteen warkan oo qaramada midobey ay sheegtay tafasiil kale lagama bixin warbixin arinta ku saabsan waxaanoo haya salimin qaramada midoobey ayaa sheegtay in lix iyo soddon qof oo ka mid a dadka laga tirada badan yahay ee haysta diinta yasiidiga oo gacanta ugu jiray kooxda la baxday dowlada islaamka lasii daayey waxaa la geeyey xeryo qaramada midoobay ay ku leedahay magaalada dohug oo ku taala gobolka kurdiyiinta ee waqooyiga wadankaasi ciraaq ilaayi haatan ma cadda inay soo baxsadeen iyo in lasoo furtay toona qaramada midoobayna way ka gaabsatay in ay tafaasiil dheeraada ka bixiso maadaama arrintaasi caqabad ku noqon karto in qaar kale oo dadkaasi ka mid a lasii daaya mustaqbalka dhow kooxda la baxday dowladda islaamku waxa ay laysay dad badan oo yasiidi ah kumanaan kale oo addoonsi ayay u qabsadeen markii ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo ku yaala waqooyiga wadanka ciraaqa lix yo soddonkan qof ee yesiidiga ah ee soo badbaaday waxay isugu jiraan rag dumar iyo caruur adoonsi loo haystay sidaasna waxaa sheegay xafiiska qaramada midoobay ee isku duwidda deeqaha ee waddankaasi ciraaqa waxa ay gaareen laba habeen ka hor magaalada dooxog halkaas oo hoy looga siiyey xiryo ay ka dhistay hay-adda qaramada midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaana u n f b qaramada midoobay waxa ay ku qiyaastay in kun iyo shan boqol oo dumar iyo gabdho yaryar ah ay weli gacanta ugu jiraan kooxda dawladda islaamka la baxday oo ay ku hayaan faraxumayn iyo kufsi joogto ah g waxaanoo soo socda warbixin ee yugando ku saabsan iyo wararkii sboortiga ee markaa aa u galno ecilmi baaris

dhiiggaqofka qorshaha lagu darsado in marka la egayo arimaa wadan xanuunka la fiiriy bal arimaay kamid yihiin nooca dhiiga e qofkani sida uyahay iyo weliba iis warbita dheerd intaas ayaanu ku soo gaabinay alkaad nagala socotaa waa lodomar waxaaugelanaa warbixinta soo socota oo iyaduna ku saabsan wa aragnimo adag oo soo martay gobol reer uganda ah oo ciqaab ahaan loo geeyey jasiirad cidla'ah oo noloshu ay adag tahay o aan biy lahayn oo meel hagaagsan o a la seexda lahayn inta meesha la geeyey ayaa looga soo dhaqaaqay berigaas waa jirta laba toban sano hada gabar waay yartaha qof waayee sabbt berialcaabway yar iresatay keligeed maaboqolaal gabdhoo sidaalo ciqaab jira hadaba bb c da katirsanutura ayaa hd laamaantaqofweyna waxaana ay ka waraysatay bal arrimahaas iyo sidii ay u dhaceen warbixinta anoo diyaarisana waxaasoo jeedinaya cabdifatax ibraahim cagiyare jasiiraddan ay bulshadu dadka ku ciqaabi jirtay waxa keliya e aad hadda ku arkaysaa waxa weeye buul shimbireed iyo dhir engegtay dhulkana waxaa guglan coos dhaadheer oo ay biyo dhex jiifaan waxaa la ii sheegay in jasiiraddani ay waagii horey ka yara weynayd inta ay haatan la eg tahay hase yeeshee haatan kalabar dhulkeedii waxaa qariyey biyo halkani waa meeshii hablaha xumaada ee uurqaada iyagoon la guursan ay ehelkoodu ku soo tuuri jireen islamarkaana aanay bulshada dib ugu soo noqon karin looguna talagalay inay ku noolaadaan inta noloshooda ka hartay laakiin sida muuqaalkeedu yahay maanta lama moodo sidii ay beri ahaan jirtay waxaad mooddaa uun dhul kooban oo biyaha reera jiifaan waxa ay ku taallaa bartamaha harada bunyoonyi هذا واحد قصي صعدة هؤني اللي يراه دمودا ولا رمي سيني يتهي تهاي إذا كانول دمار كي جزيرة لجوتوري إيه هل كده عقاب تأكين جرين إيه كنا كي جاء أجانين إنن حامل أحيي وحي إيجيين جزيرة اللي سق عقابه هل كاس إيجي جوجي عن تلاآن واحد عمرنا يا إنن مركز جري لبي اتمنى halkaasi waxaan ku sugnaa afar cisho anigoonun waxba cunin biyana cabbin cilladaas oo ay jirin cid kuu imaanaysa oo ku soo salaamaysa bal adigu ka warran haddii lagu fogeeyo oo meel jasiirad ah lagu geeyo oo cillo ah sooma cabsanaysid mawda waxa ay ka mid ahayd intii farakutiriska ahayd ee nasiibka lahayd oo waxaa u suura gashay inay jasiiradda ka baxsato waan maqlay hablo kale oo la geeyey jasiiradda laysku ciqaabo balse taasi waa lasoo dhaafay waxaan maqli jiray haddii gabar ay uur noqoto halkaas ayaa lagu tuuraa waa walaalkii qofka halkaasi egeeyey oo haddana guriga iskaga soo laabtay laakiin markii lagu soo tuuray jasiiraddan sannado badan ayaanay arag cid ehelkeeda ninkii ay ilmaha bilaameherka u qaadayna isaga hadalkiiba daa oo dib dambe indho umaanay saarin markii jasiiraddan lagu soo tuuray uur dhowr bilood a ayay lahayd hase yeeshee iyadoon sidkeedii uu dhammaan ayuu ilmihii ka dilmay dhibaatadeedana halkaa kumaanay dhammaan balse waatan iyadoo ka hadlaysa sidaay uga baxsatay jasiiraddan ay mar labaad nolol cusub u bilowday allamahaddii nin baa ii yimid waxa uu ahaa kalluumayste waxa uuna igu yidhi guriga ayaad ii raacaysaa waan yaro cabsaday waxaan weyddiiyey in uu rabo inuu biyaha igu dhex tuuro iyo in kale balse waxa uu igu yidhi maya ee guriga ayaan ku geynayaa marka guriga ayuu igeeyey waxa uu igu yidhi waxaan kaa soo waday meel cillo ah mar dambana kuuma oggolaanayo inaad dhibaatooto runtii wanaag ayuu i tusay jaceel ayuu ii muujiyey ilmo ayaan isku dhalnay waan isla noolayn ilaa uu ka dhintay sannaddii labadii kun io kowgii ax aad ayuu ii jeclaa runtii aad ayuu ii jeclaa wuuna iga taxaddari jiray caadadan hablaha lagu ciqaabi jiray oo afka degaankan lagaga hadlo lagu yiraa oo kuheena oo macnaheedu uu yahay ciqaab waa ay iska dabargo'day markii masiixiyadda iyo dowladihii gumaysigu ay soo gaareen deegaankan sannado badan ka dibna mawdha qoyskeedii waa ay saamaxeen so oo waa ay soo dhoweeyeen waan cafiyey qoyskayga oo dhan markaan kulannana si caadi ah ayaan isku salaamnaa qof walba ayaan cafiyey markii so dowladda ay mamnuucday dhaqankaasi qoyskaygii ayaan dib ugu laabtay oo soo booqday haddii aan la kulmo qof ka mid ahna waan salaami doonaa mawda waxaa da'deeda haatan lagu qiyaasay inay boqol jir tahay waxayna ku noolaan jirtay tuulada kashungyera oo ku taal meel u dhow harada bunyonyi weligeedna ma aanay loobin waxa ay ka soo mudatay ciqaabtii jasiiradda loogu tuuray hase yeeshee muddo dheer kadib aya u suura so gashay in bulshadu ay soo dhowayso oo ay aqbasho in ay mar labaad la noolaato guudahaan <usur> bariga afrika iyoaaaacwaaa ka go inay kuu soo gudbiso masawirka dabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqaliya muuqaala warbixinadii da ugu dambeeyey waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn b b c somali docom waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla markaa ay dhacayaan ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga b b c somali facebook booqo oo kala soco moobailkaaga wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkada b b c somali do com mar kasta iyo meel kasta waa b b c somalidocom madaxweyne donald trump waxaa u buuxsantay boqol maalmood oo uu xafiiska hayo isaguna waa isqiimeeyey dad kalena waa qiimeeyeen waa kaafiya kale dheeri madaxweynaha oo sabtidii la hadlayay taageerayaashiisa meel ka mida duleedka bensylvania ammaan ayuu iskala daalay waxqabadkiisii gudaha iyo dibadda ee boqolka maalmood hudbad saacad socotay ayuu hilfaha u qaaday warfaafinta iyo madaxweynihii ka horreeyey brack obama dadkii uu la hadlayay geeska gees sacab iyo kaylo iyagoo u reeqsan ayaa isqabsaday laakiin qiimayntii warbaahinta ee waxqabadkiisa boqolka maalmood waxay isugu biyo shubatay isagoo oo ka soo garwaaqsan waayey guldarooyinkii uu kala kulmay inuu bedelo barnaamijkii daryeelka caafimaadka obama care laodhan jiray iyo dadkii amarka uu ku bixiyey waddanka inaanay soo gelin ee waddamada muslimiinta ah iyo go'aankii uu horey uga qaatay markii u ololah u ku jiray waddamada shiinaha iyo gaashaanbuurta neto kuwaas waa uu bedele haddaba markii trump khudbadaasi uu jeedinayay waddooyinka washington iyo xarunta kongareska laf ahaanteedaba bannaanbaxyo laga soo hor jeedo go'aanadiisa ayaa ka socday madaxweynaha trump dhinaca kale isagoo dadkaasi taageerayaashiisa la hadlaya oo khudbadaasi dheer u jeedinaya ayaa dadkii usoo bannaanbaxay wuxuu u sheegay boqolka maalmood inay ahaayeen

waxaana ku dadaalnay in aan midmid u fulinno ballanqaadkeenna runtii dadka aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin waa ayna arkaan waxaa dhacaya madaxweyne trump oo la dhacsan sida uu wax u soo waday boqolkaasi maalmood ee lasoo dhaafay ayaa haddana wuxuu qiray inay jireen dhaliillo ah in uusan la hadlinin eedihii waddanka shiinaha uu uga jeediyey dhaqaalaha dalka maraykanka sida ay ula macaamilaan

waxaan haysanaa shiinaha oo runtii isku daya in uu na caawiyo waana arki doonnaa waxaa ka soo baxa arinta waqooyiga koriya waxay ila tahay in saacaddan aysan ahayn in hiinaha loogu yeedro mid saamayn dhaqaale kuleh arrintani midda ma isku afgarannaywaa tahay madaxweyne donald trump oo ka hadlayay guulaha uu gaaray boqolka maalmood ee xafiiska hy halkaa nagala socotaa wa lantb somaliga o bb c london mardhow waxa ad maqlesaan latijooyinka ciyaarhii kubada cagta premier leaga ee galabta iyo caawa dhacay lakiin aan ku hormarna warbixin kale oo ka shekeynasa dunida o dhan kubada cagtu sida ay u taabatay maanka iyo maskaxda dad fara badan oo taageeryaala oo alaqurumaaoo kala qaaradaah kaarada africa matal waxaaba loo arkaa in ay tahay awooda xoog wanaagsan iyo sababta keentay markaas in ciyaartoy badano afrikaane ay ka cayaaraan e wadamada dibadda sida epremier league engiriiska ama kooxaha kale ee dalkan dhaqaalaha ka soo galo weliba qaar ka mid ana ay u horaan inay wax ugu qabtaan dhibaatooyinka bulshada ee qaaradda africa ka jira hadaba

wuxuu ahaa habeen haybad iyo sharafi ka muuqatay oo ay isugu yimaadeen xidigaha afrikaanka ee kubadda cagta ee kooxaha tartanku ka dhexeeya u safta iyagoo ku labisan suudhadh qurux badan oo aan ahayn dharkii isbortiga abaalmarinta ciyaartooyga afrika kuwa ugu fiican ee la yidhaahdo the best of african awards waa xaflad sanladla ah oo lagu maamuuso ciyaartooyga afrikaanka ah ee ka ciyaara ingiriiska ee wado dadaallada ay deeqaha ku siinayaan dadka baahan ee ku nool qaaradda afrika kingsley binyong ayaa ka mid ah dadka qabanqaabiya abaalmarintan muhiim bay u tahay ciyaartooydan inay bulshada wax taraan maadaama iyagaba ciyaartan kubadda cagta ay dhaqaale iyo sumcadba ka helaan sidoo kalena waa muhiim in dadka kale e sbortiska ku howlani ay dadkooda garowsadaan habeenka waxaa joogay ciyaaryahaano badan oo ku guulaystay abaalmarintan waxaana ka mid a ciyaaryahanka reer kenya ee u safta kooxda tottenham ee la yidhaahdo fictor wanyama وابل مرينتا كومو تيستي مشروع عرور تاكينيا يسابول كاكا بحيا العاكتا دوكسيا دا ساي وحبرا شاو هلان وحانو يري أدبان أغو فرحسن هين أن عاو هل كان جوغو وايا ومهيم إن قفكو نقض قف آن قبكو جيرين ودل كي سئيو هل كي او قيمي وحكو عليا مركز تاو آن غرونكا كجيرو وحان متاليا أفريكا وانا أغو هاي إن أن كاليكو هين وحاج جردد بغن أو ودن كيغي إيو أفريكا أو دن g aarkood ayaa xidhiidh qoto dheer la leh dalalkooda in kastoo ay ku dhasheen oo ay ku koreen yurub ciyaaryahanka u safta kooxda liferpool ee mahamadu sakho oo labadiisa waalidba ka yimaadeen sanegaal ayaana kamid a halkan waxaan caawa u imid in aan deeq bixiyo waxay ila tahay marka ay jiraan dad kooban oo caan ah in ay suurtageli karto inay helaan fursad ay dadka ugu sheegi karaan in dadka baahan la caawiyo waana arrin wanaagsan taasi dadaalada ay ciyaartooygaasi wadaan waxaa ka mid a inay gacan ka gaystaan daryeelka duurjoogta kubcinta xirfadaha dhallinyarada iyo barnaamijyada wacyigelinta h i v ds oo ay uga faa'iidaysanayaan sumcaddooda iyo dhaqaalaha ay haystaan oo u suurto gelinaya inay arrimaha wax ka qabtaan ciyaartoyga ka ciyaara khadka difaaca ee reerka maruunu nasafta kooxda norwich city sebestian basong ayaa sheegaya in dadkooga oo ay waxtaraan tahay waajib dabiiciya oo saaran aniga waxay ila tahay in arrintaani ay tahay waxa ugu yar ee aan dadkeenna u qaban karno waana nagu waajib ilaan <laughs> inaguba afrika ayaa na soo saartee waa halkan ku dhalannay oo aan xirfadan ku barannay marka haddii aannu dadkayaga caawin weyno waxay ila tahay inaan noqonayno dad aan dadkoodii u mahad celinayn dareenka waxbixinta ee ka muuqda ciyaartooygan ayaa wuxuu kuu muujinayaa inay rumaysan yihiin intaa kulaynta ay u fidinayaan qaaradooda afrika ay tahay waxa ugu yara ay ku muujin karaan in ay ugu mahadnaqaan dadkooga iyo qaaradaba halka ay maanta joogaan ee lasoo gaadsiiyey awgeedmadnagal socon la somali ee b b c lkwl cayaaraha horyaalk kubadacagtaingriska galabta cayaaro la yaablebadcay chelsea <coughs> iyo totenam waxay u ahayd xoogaa damaashaad iyo dabbaaldag karweyn baa ka dhacay cayaarahaasi iyo sidii kooxuhu ay isu arkeen iyo sidii ay u kala badiyeen iyo sidii ay brej ukale ahayeen iyo weliba goolasha dhashay qaarkood waxa ila fadhiya salimn salimin haye cabdinurow chelsea ayaa badisay maanta oo seddex iyo ebr waxay kaga badisay everton way fakatay waxaana ay gaartay sideetan iyo kow hase yeeshe tottenham oo cagta cagta ugu haysay ayaa iyadoona badisay oo marki arsenal ay ka badisay waxa ay haatan mareysaa todoba iyo toddobaatan oo afar dhibcood oo keliya ayaa u dhaxeeya ciyaaraha kale ee galabta dhacay waxaa kamida middlspro iyo mancity ayaa wada cayaaray iyaga oo laba iyo laba isla dhaafi waaye man united iyo swansy ayaa wada cayaaray hal iyo hal ayay isdheefayn marka guud ahaan afar cayaar ayaa dhacday eh... labo waa la kala badiyey labana mm barejo ayay noqotay haddii aan usoo daadegno ciyaartii la wada sugayey ee tottenham iyo arsenal ayaa tottenham waxa ay ku badisay laba iyo hal iyadoo goolka koobaadna uu dheliyey delacali daqiiqadii conton iyo shanaad totenham waxay ku badisay laba iyo eber haddii halkaasaan dib ugu laabto iyadoo markaas saddex daqiiqa kabacdina goolkii labaad markii qalad laga galay weeraryahanka harri kane regoore loo dhigay islamarkaasina isagu uu laaday oo goolkii labaad sidaasi ay tottenham uga dhalisay arsenal

guud ahaan ciyaaraha saayeedhinacakale hadi aan firino kooxaha ugu hooseya ee salka ama botomka kujirwaaami sn middbriyosunrnsunerlanaald ory galbata wa lakulanta guul darolaga soo waaqsan o waaa hore ugashay championship haeyeese waxa la sugaa waataay tartanka horyaalka celseatottenham wmarkas kadhici doona iyo afarta kooxood e ugu saraysa kooxaa soo geli doona cabdinuur salimin aad yo aad baad u mahadsan tahay waana ishaannu ku haynaynaa waana idila socodsiin doonaa wixii ka soo baxa bal cadaadiskaas e totterum ay sheegtay in ay chelsea doonayso inay kaga daba tagto waa tahay wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweyne donald trump oo mar dhoweed hadlay oo yidhi meesha laga saarimayo talaaba milateri in laga qaato kuriyada waqooyi waxaase uu sheegay colaad kasta in ay keeni karayso malaayiin qofa inay ku dhintaan idaacaddii caawa intaasannu ku soo gabagabaynaynaa waa inoo toddobada xaggiinna beri subax ee haddii ebaraalli ka noqdo inta ka horaysa akhyaartana dhegaysanaysa dhammaantaiyo saalimiin iyo naciimay anigu waxaad in leennahay sidaas iyo nabaday